madaxweynaha kuuriyada waqooyi Mr. Kim Jong-un oo xaaladiisa caafimaad muddooyinkii u dambeeyay laga deerinayay ayaa ka soo muuqday baraha bulshada iyo warbaahinta. Kim Jong-un ayaa maamulada kuuriyada waqooyi uga digay isla markaana amar ku faray inay isu diyaariyaan khatarta fayraska corona iyo duufaanta baafi. Mr. Kim ayaa ka soo muuqday munaasabad kadib oo la isla dhexmariyay oo shaki gelinaya xaaladiisa caafimaad. Kuuriyada waqooyi ayaan ilaa haatan la xaqiijin karin kiiraska fayraska corona, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu gaadho xanuunku si xawla ugu faafi karo saameyn uu ku yeelan doono arrimihiisa dhaqaalaha. Master Kim oo ka hadlayay kulan ka dhacay Altabera ayaa isaga oo si adag u hadlaya waxa uu ku sheegay in laga gaabiyay ka hortagga fayraska corona, isla markaana madaxda Kuuriyada Waqooyi isaga ka hooseysa ay ka gaabiyeen sidii ay u wajihi lahaayeen xanuunka coronavirus. Sida lagu baahiyay warkaasi oo wax faafin laga bixin warbaahinta dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, xukuumadda Pyongyang ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in dalkeeda aanan laga helin fayraska corona, inkastoo hadalkiisa shaki laga gelinayay ma jirin wax kiis ah oo lagu dhawaaqay, balse warbaahinta ayaan dhowrkii toddobaad ee u dambeeyay baahinin wax ka hadlaya arrimaha la xidhiidha xanuunka coronavirus. Muuqaalka Kim Jong-un ayaa imaanayay iyadoo maalmihii la soo dhaafay la isla dhexmaray warar ku aadan caafimaadkiisa kadib markii uu qaar ka mid ah awooddiisa ku wareejiyay walaashiisa ka yar oo lagu magacaabo Kim Yong John. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa awood dheeraad ah siiyay dadka isaga ka agdhow oo ay ka mid tahay walaashii Kim Yong John, sida ay sheegaysay waaxda sirdoonka koonfurta Kuuriya. Master Kim ayaa wali haya awood badan, balse qaar ka mid ah waxa uu ku wareejiyay dadka isaga ka agdhow oo isaga yareeyo culayska isku buuqa, waa sida ay sheegtay waaxda sirdoonka. Wararka ku saabsan caafimaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaan cusbayna, balse markasta waxay noqdaan kuwo been abuura, waxaana inta badan faafiyay isla markaana aad uga falanqeeya xaaladiisa caafimaad ee Master Kim Jong-un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta reer galbeedka way u badan tahay ta dowladda Mareykanka. Kim Jong-un waa wiilka ugu yar Kim Jong Il ee xaaskiisa saddexaad Ko Yong Hoi ay u dhashay, waxaana u dhashay qiyaastii sanadkii 1983 ilaa 1984. Si kastaba ha noqotee, bishii May sanadkii 2011 Kim Yong Jam oo laga masdaafuriyay dalka Japan isagoo walaalkii Lee Kim Jong ayaa lagu soo warramayaa inay sare u qaaday fursadihiisa shaqo helista iyo awoodaha uu la wareega dalkaasi. Dalkii Switzerland ayaa wax ku soo bartay sida walaalkii Kim Jong Un ayuna iska diiday in reer galbeedku ay saameyn ku yeeshaan. Kadib markii uu ku laabtay Pyongyang, waxaa la ogaaday Kim Jong Sung inuu ku biiray jaamacadda militariga. Waxaa la rumaysan yahay in hooyadii ahayd xaaskii ugu jeclaa aabihii Kim Jong Il, aadna waa ay u amaani jirtay wiilkeeda oo waxa ay ugu yeedhi jirtay xidiga waaberi ee dalkaasi uu soo baxayaa. Bishii August 2011 markii Kim Jong Il booqasho uu ku tagay Shiinaha, ayaa waxaa la sheegay in Kim Jong Un uu aabihii socdaalkaasi ku ehelinayay. Markaa waxaa loo arkay inuu yahay ninka dhaxli doona aabihii marka uu dhinto, sidiina waa u dhacday. Kim Jong Un waxa uu qabtay xilka hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi isagoo aan khibrad siyaasadeed iyo mid military aad u lahayn. Kim Jong Il, hogaamiyihii qaaliga ahaa ee dadkiisu aadka u jeclaayeen, ininkiisi ayuu u diyaariyay in marka uu isagu dhinto uu noqdo hoggaanka dalkaasi ka maamuli doona. Waxaana uu dhintay bishii December 2011, isla markii uu geeriyooday aabihii Kim. Waxaa lagu ammaanay inuu yahay hogaamiyaha aabihii ku xiga, iyadoona loo magacaabay madaxa xisbiga ee gobolka iyo ciidamada muddo 2 toddobaad ah geerida aabihii kadib. Wixii intaas ka dambeeyay, inkastoo ay wadahadallo taariikh ah la yeesheen Mareykanka una saameyn horumar dhinaca xidhiirka ka dhexeeyay Waqooyi Kuuriya, haddana waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay si horumarinta hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi isagoo amray teknolojiyadda nukliyeerka iyo gantaalada. Waxaana uu Kim Jong Un aad ugu ammaanay wasaaradda teknolojiyadda iyo nukliyeerka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi dadaalada horumarineed ee ay mar walba ka sameynayso dhinaca hubka nukliyeerka. Kim waxa uu khudbadiisii ugu horreysay shacabka u jeediyey boqol guuradii ka soo wareegtay markii uu dhashay aasaasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung 15 Abriil 2011. Waxa uu aad u ammaanay halku dhigii milatariga mudnaanta leh, waxaana uu wacad ku maray in waa kasta iyo waqti kasta oo loo soo hanjaba dalkiisa uu ka falcelin doono, isla markaana ay ka mudan doonaan ciqaabta ta ugu adaga. Hogaamiyahan da'da yar ee hogaamiya Kuuriyada Waqooyi ayaa ah midka ay reer galbeedku ama dowladaha Mareykanka iyo kuwa la awoodda leh ay aadka iskaga ilaaliyaan, isla markaana aad u horumariyay hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ka mid yahay nukliyaarku. Waxaana Kuuriyada Waqooyi 20-kii sano ugu dambeeyay cadaadiisa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ku hayay dowladaha reer galbeedku ay ugu horreysa dowladda Mareykanku, balse waxa uu wiilkana dhalinyarta inta badan hadallo iyo dhaliilo kala duwan warbaahinta u mariya madaxweynaha hadda talada haya dalkaasi Mareykanka Mr. Trump, isagoo ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay dal aan u babacdhig
karin isla markaana uu ku ciyaarayo dabo.